camaliya istishhaadi inqimaasi ikhtiyaali inxiraaf riddo camiil wilaaya iyo kuwo kale oo isku shaqlan oo la mid ah waa ereya dhagaha dadka soomaaliyeed ku batay shan iyo toban ilaa labaatankii sane ee ugu dambeysay qaar badan oo inaga mid ah macnaha ereyadan asal ahaan carabiga ah ee siiqadda wadaaga ma fahamsana laakiin waxaa og yihiin in askunkoodu uu al-shabaab xiriir la leeyahay iminka waxaa muuqataa in goodiga iyo dabka ka muuqda ereyadan aanay dad badan dhag u dhigin nabadoon cilmi hagar guure ayaa dhammaadkii sanadkii hore sidan yidhi waxaan ummadda soomaaliyeed u sheegayaa shabaab waa dhintay ha la israaciyo guryahana ha laga soo baxo wallaahi cid la daynayahay ma jirto maalmuhun kadib markii uu hadalkaa yidhi nabadoon cilmi hagar ilaaha u naxariiste wuxuu sagaal iyi labaatankii sebteembar ku geeriyooday dagaal al-shabaab <muchas> uu kula jiray oo ka dhacay <muchas> deegaanka ceelqoox leh ee gobolka hiiraan ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya saalax jaamac oo tacsidii nabadoonka gabay kooban ku xusay waxa uu yidhi hudheelkaa haleelaa ama hillin ku qaraxdaaba hiddu way baxaysaa buuna yidhi waana huri waa ma waxaa la gaaray bilowgii dhammaadka al-shabaab mise sawirka guud ayaan caawa qodobkaa isku saaraya waanigoo ah maxamed cabdixaarehadii <muching> aad qaangaarahayd amaaba aad garaad lahayd sagaahamaadkii oo aad soo joogtay xaaladihii kallafsanaa hogaamiye kooxeedkii iyo isdilkii qabaailka kadib burburkii dowladii dhexe sida aniga oo kale waxaa adkayd inay maskaxdu soo dhufato inaad aragto dad soomaaliyeed oo ku xulufoobay wax aan qabiil ahayn waxaase kasii daran in xulufowgii uu noqon karo dhextaalka dhibta sodon jirsata ee soomaaliya maxaase furdudeeye isku habarwacashada dhalinta shabaab la baxday dhowr dacood ayaa laga eegi karaa oo igu horeyso xukunkii militariga dayici baahsanaa uu dalku galay manaahijtii aan la barxin ee laynoo dhigay iyo hanka dowladnimo ee galay uradimeedyo dagaalo dhowr ah dalka ka galay sagaashamaadkii laakiin qodobka ugu muhiimsan ee qarnigan la kowsaday ee arima howrsanaa qolofta ka riday waa kacdoonkii uu maraykanku hogaaminayey ee la dagaalanka argagixisada waxaa lagu doodaa in kacdoonkaasi uu saameyn ba-an iyo olol baahsan u geystay caalamka islaamka in ka badan inta uu galbeedka u geystay weli waxa ay dalal badan la daalaa dhacayaan deminta dabkii ka beermay iyo aafadiisii soomaaliya howlgallo lagu beegsanaya shakhsiyaad la tuhmay ayaa qeyb soo dadejiyay samaysanka aan lasii qorshayn ee al-shabaab kooxda o ku dhex qarsanayd ururo kale sida maxaakiimtii islaamiga ee darajo wareejiye taariikhda soomaaliya ayaa dagaalo ba-an la galay dowladii dhisantay iyo ciidankii etoobiya ee dalka soo gala tallaabada waxa ay dhalisay wax riyaaq shacab lagu tilmaami karo markii ay goonni u baxeen waxa ay noqdeen unuga keliya ee maamulay baaxada ugu weyn soomaaliya kadib dowladii dhexe ilaa toban gobol ayay inta badan maamulayeen shabaab waxa ay gashay mid ka mid ah dagaaladii ugu weynaa ee muqdisho nihaayatulmuctadiin oo ay ku doonayeen inay ku qabsadaan madaxtooyada dalka oo u muuqatay aadkunokoanki dagaalka ciidan ahaan jab weyn ayaa kasoo gaaray siyaasad ahaanna waxaa bilowday doodo hoose kuwaas oo sii laba lixadsaday kadib markii ay muqdisho ka baxeen augoosto aaunoaki ka bixista waxa ay kaliftay inay badelaan qaab dagaalankoodii sida lagu yaqaano ururada ku dhisan naxariistarada iyo dhigdaadinta waxaa ugu dambeyn ka dhex dhaca kala shaki isfarmuuqid iyo ismasuugid karti al-shabaabna sadarkaa kama baxsan oo kama badbaadin jabkii dagaalkii muqdisho ee ismaqiiqa ahaa kadib waxaa u bilowmay maalmo dildilaac iyo docodocayn ka dhex aloosantay madaxdii hogaaminaysay kaasoo horay u qarsoonaa qaar ka mid ah saraakiisha kooxda ayaa hogaamiyahooda markaa axmed godane ku eedeeyay inxiraaf ama inuu xarigga eebba ka furtay xasan dayir aweys ayaa labada kun iyo saddex iyo tobankii kudiray axmed godane inaanu keligii jihaadka aqoon waa lay sugaarsaday cumar shafiiq xamaami oo kooxda abuumansuur al amriqe u taqiinay oo maraykan ahaa waxauu kamid ahaa saraakiishii al-shabaab ee ugu horeysa ee si shaac ah baraha bulshada uga dhaliila axmed godane isna waxa uu ka dhaxlay inla ugaarsado abriil labada kun io saddex iyo tobankii ayuu ka badbaaday iskuday dil ugu dambayntiina isagoo itala oo elaladaya ayaa lagu dilay kaymaha bakool juun labada kun io sade yo tobankii waxaa ugu dambeyn uu axmed godane soo saaray amar lagu leynayo saraakiisha sarsare ee ka tirsan al-shabaab isla bishaa xabadii ugu horeysay waxa ay qabsatay -ruh -ruh macalinkiisi ibraahim xaaji jaamac oo alafkaani kooxda u takiine oo markii la dilayay sida la sheegay loogu yeeray yaa munaafaq inta aan risaas lagu shaandhayn maalinkii la dilay habeenkeediina waxaa guriga uu ka deganaa baraawe isna lagu weeraray sarkaal kale cabdixamiid xamud colhaye oo macalin burhaan ay kooxda u taqiin labadaba mar waxa ay ahaayeen hogaamiyaasha shuurada ee kooxda waxaa loo bartilmaamasaday inay u arkeen in axmed godane uu gooyey xarigga eebe markii labada nin oo horey uu sheegay inay axmed godane ku jihaadayaan la buddhigay baraawe qaar ka mid a madaxdii kale ee al-shabaab ee iyana qabay inay birta saaran yihiin waxa ay noqdeen kuwo cabsi darteed badda ciirsaday iyo kuwa bariga lugta caano maalay oo ku baxsaday qaar kaleoo ay dantu ciishay iyona hogaanka xisbada ee kooxda oo ka dhigan bilayska ayaa xirxiray tallaabooyinka waxa ay soo dadejiyeen inay kooxdu shiikhdo shakigu u ballaarto oo dhexda la isku shahiido waxaase isdilka dhexdooda iyo dilka daafahooda u barber socday diyaaradaha mareykanka ou ugaarsanayay hogaankooda sare midba maalin ayay baaruuddu laacday muddo kooban waxaa gebi ahaanba guudka sare ka baxay lakabkii kore ee meelaha fikir ku aasaasay al-shabaab kuwii dhexlay ee aanan helin xil wareejin xasilan waxa ay kor usii qaadeen arxandaradii ay ku indho qaadeen iyagoo kusoo diray farsamooyin cusub kooxdii mar lagu dhisay mabda waxay u bedeleen in lagu maarayo rabix iyo faa'iida doon dhaqaale weeraro isdabajooga oo ay ka geysteen soomaaliya waxaay ku maalgeliyeen dhir la jaray duunyo la dhacay iyo dhaqaale si qasab ah looga aruuriyey dadka soomaaliyeed warbixin machadka hiraal uu soo saaray horaantii sanadka labada kun labayo labaatankii waxaa lagu sheegay in miisaaniyadda al-shabaab ay gaarayso ilaa boqol milyan oo dolar sanadkii ilaa afariy labaatan boqolkiiba lacagtaasi waxay u qoondaysnayd iibsashada hubka waxgumaada intii ay jireen waxa ay muqdisho ka geysteen qaraxyo tira beel ah qaar hadii aan ka xuso shamow harkaha iyo saamaha tiyaatarka hoyooyinka soobe wasaarada waxbarashada xerada xalane iyo kuwo kale hotelada muqdishona waxaa yar mid ka badbaaday qaraxyadooda magaalooyinka muqdisho ka baxsan oo ay qaraxyada ka geysteen waxaa kamid ah magaalada hargeysa boosaaso gaalkacyo beledweyne jowhar baydhabo kismaayo iyo kuwo kale dalalka gobolka waxa ay weerareen kenya jibuuti ethiopia iyo uganda alshabaab uguma horeyn adduunka awood isticmaasho arxandara fog fog oo fog oo lama qiyaasaan ah taarikhda fogka kaaley ics iyo alqaacida k imow do kale haddii aan ka eego oaan mid isugu kaa xiro marka uu dhaco dhaqan bedelka kooxaha xag jirkaa ee lakabka kore uu si uun u baabao waxaa bilowda gabaldhacooda xiliyada ay qaadan karto waa ay kala duwan tahay tusaale ahaan kooxdii ama urarkii fark ee colombia ee mudada dheer dagaalamayay waxaa lagu doodaa in kadib markii madaxdoodii sare ay dhimatay ay kuwii dhaxlay isku bedeleen burcad baad badan gebi ahaanba hareer maray qadiyadii hore malaha markii hore waxa ay u taagnaayeen inay hirgeliyaan oo ay hormariyaan afkaarta shuuciyadda laakiin markii ay buuraha iyo dooxooyinka colombiya dadka ku qasbeen in fikirkooda ay maalgeliyaan oo ay ku dileen oo ay ku gumeeyeen oo ay ku afduubeen waaina xuseen soomaaliyana sidaasi si la mid ah ururka al-shabaab ee sidaa wax u dilay wax u gumaaday wax u gumeeyey wax uu afduubay maanta cagmarin iyo waxaa dul hoganaysaa daruuro aanay filayn muddo kooban kacdoon shacab oo macawiisle loogu magac daray ayaa magaalooyin iyo deegaano istraatiiji a gacantooda ka saaray waa dagaal duwan waxaa ubuucu ah qabaa'ilka deggan dhulka oo inta qaati noqday hubka qaati oo kacay waxay gacan ka helayaan dowladda marka intaa kora la isku daro khubaradu waxa ay leeyihiin macquul maaha in al-shabaab ay sii nagaato maalmaha unbaa la tirinayaa laakiin haddii ay taasi noqoto cirankooday iyo daruur hi laacday maxaa xiga ma macawisley waa qodobka xiga ee aan marka xiga eegi doono iminka ma isku kaa saaran yahay sawirka gud